intaan muuqaalku guda galin inaan waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe saarto waxaan doonaynaa inta aan la gaarin ramadaanta ka hor inaan gaarno 100,000 oo subscribe marka hadii aad subscribe hore u saartay videogan like saar si uu dad kale oo badan u gaaro ay iyaga u saaraan subscribe sidii sana ayaa ka soo wareegtay guurkii Salaad iyo Maryan balse wax arrawliis kuma aysan dhalin waxayna xilligaas go'aansadeen inay tagaan meesha lagu xanaaneeyo caruurta si ay u soo kaxaystaan mid ka mid ah caruurtaas waxaana kaxaysay mid ka mid ah shaqaalayaasha meesha waxayna u soo tustay caruurtii mid mid sidii u socdeen ayaa waxa ay aragtay Maryan mid ka mid ah caruurtii oo meel gooni ah fadhida waxayna weydiisay maxaa khaldan gabadhaas maxay u ciyaar leedahay oo caruurta kale ay u ciyaarayaan gabadhii meesha ka shaqaynaysa ayaana ku tiri gabadhaas waxay indhaheeda ku aragtay waalidiinteeda oo dhimanayo sababtaas ayaana keentay inay caruurta ka duwanaato waxayna tiri Maryan waa xanuun aad u daran waxaana laga yaabaa inaan dhigi karno oo aan gabadhaas u noqon karno waalidiin gabadhaas ayaana mudan inaan anaga kaxaysano gabadhii ayaana soo kaxaysteen ee u soo kaxaysteen gurigooda xilligaas waxay soo aadeen guri cusub ay ku lahaayeen oo ay mar dhow soo degeen gurigii ayaana imaadeen gurigaas oo ku yaalay magaalo cusub waxayna ku tiri maan ducaysano maadaama aan guri cusub iyo gabar cusub baan keensanay isagii waxa uu ku dhahay naga daa wax saas muhiim ahane habeenkii ayaa la gaaray waxayna arkeen wax ay aad ula yaabeen gabadha yarta ah waxaa lagu magacaabay Muna Muna wax dhadhaqaaqa ma samaynayso ma hadlayso ma qosleyso kaliya way fogaas ayay isku ruxaysaa Maryan ayaana ninkeeda la hadashay oo ku tiri gabadhaas yarta ah muujeeda maanta dhan ilamaysan hadlin mana qosleyso mana aqaan wax ka khaldan gabadha Salaad ayaana ku yiri gabadha waxaa u sameysaa waxyaaba hadiyada ah sida shukulaatooyin keeg iyo waxyaaba noocaas oo kale ah tartiib tartiib ayada u soo hagaagayso Maryan waxay isla maalinkii dambe u sameysay keeg iyada khaas u ah oo ay ka sameysay chocolate gabadhii markay saan fiirso waxay bilaabday inay dhahdo dhiig Maryan ayaa ku tiri dhiigga kale dhistay muxuu yahay markii ay Maryan fiirisay keeggii waxay aragtay waxay aad uga naxday waxayna aragtay meeshii ay shukulaatada ku shubtay oo wada dhiig ah way naxday waxayna toortay keeggii iyadoo aad u naxday gabadhii waa ay dhoola cadaysay weliba dhoola cadin aad u cabsi badan waxayna aaday dhankii iyo keeggii waxayna bilowday markiiba inay cunto keeggii oo dhiiggii leh Maryan ayaa ku tiri Muna jooji ha cunin waxaan waa wasaq balse dhagumaysa dhigeen gabadhii yareed ee Muna ahayd waxayna sii cunaysay keeggii oo sidiisii dhiiggii u leh iyadoo sidoo kale dhoola cadeen aad u cabsi badan samaynaysa Maryan waa ay la balabootay waxayna markiiba wacday ninkeeda waxayna ku tiri waxaa jira wax aad u cabsi badan gabadhii yareed waxaan maanta u sameeyay keeg keegina waxaan ku arkay dhiig mana aqaan dhiiggaas meesha uu uga imaaday balse markii aan keegii tuuray gabadhii intee tagtay ayay maqlan keegii dhiig isla cunaysaa mana aqaan wax ka khaldan ee maad gurigii imaatid Salaad ay ku yiri waxaas wax dhib lama ahan gabadha yarta ma kala taqaano keega inuu fiican yahay inuu xun yahay sidaas ayaan iskaga cunaysaa wax weyn ma ahan iyo waxaan wax weyn ahayn wax weyna ka dhigin shaqa ayaan ku jiraa ayaa soo wacan mar dambe adni istaji saacad waxay xilligaas ahayd 9 habeenimo ama 3 saacad waxayna soo kaxaysay gabadhii yariist ahayd waxayna bilowday xilligaas inay cunto kariso waxayna maqashay dhabaq ka soo baxaya dhanka iyo banaanka waxayna aragtay gabadhii yariist ahayd oo ku fadhida wifowga waxayna ku tiri maxaa kugu dhacay Muna soo bax maxaa xilligan banaanka qabanaysaa waxayna u timid waxayna ku tiri maxaad gacantaada ku haysataa muxuu yahay waxaad cunayso wuxuunaha wax u eeg sida shukulaatada oo kaleeto sidoo kale korka kore aad u muujin uu kaga hadlaysan yahay dhiig waxayna ku tiri maxaad cunaysaa ila hadal waxayna ku tiri yogar ayaan cunayaa xaqiiqa keentay ayay ku tiri waxayna gacanta ugu fiiqtay dhinacaas markiiba waxay fiirisay dhinaca gacanta lagu fiiqay waxayna aragtay waxay aad uga naxday waxayna aragtay yaanyoor yar oo dhulka taalo oo mid ah sidoo kalena dhiig badan uu ka da'ayo jirkeedana meelo badan laga goostay Maryan way naxday waxayna soo kaxaysay gabadhii yariista ahayd oo guriga ayay u soo kaxaysay waxayna soo gelisay gurigii qolka markii ay soo furteen waxay aragtay waxay aad uga naxday waxay aragtay gabadhii yariisteed oo Muna oo meesha fadhido wax sawireyso waliba horteeda fadhido ugu gacantana waxa ku wadaa Muna kaleeto xaaladdu way isbedeshay arrintan way ka cabsi badan sidii hore waxayna bilowday inay gadaal u yara baxdo albaabkii ayaana si xoog camar isu xiray cabsi walwal waxaana horteeda soo istaagay laba gabdhood oo Muna ah mana garanaysa midda saxda ah iyo midda kaleeto waxaana tiri Muna ku aaway midday tahay adiga aniga yimo balse waxay weysay qof la hadlo waxayna maqashay ninkeedii Salaad oo banaan ka hadlayo waa inay yara faraxday wuxuuna ahaa mid dhahaayo maxaa idin ku dhacay idin aawaya albaabkii ahayna amar si xooga isku furay isagoona cadda fureen gabadhii Maryan way soo baxday waxaan u soo carartay ninkeedii gacanta ayaana qabsatay iyada ooyneysaa wuxuuna ku dhahay istaji maxaa dhacay aaba gabadhii yareed ee Muna ahayd ma aqaan guriga ayay ku jirtaa iyadoo laba qof ah mana aqaan waxa khaldan gudihii ayuu soo galay wuxuu arkay gabadhii oo si tartiib iyada leh wax iskaga sawiraneyso wuxuuna ku dhahay gabadha waxa ay iskaga sawiraysaa adiga maxaa kaa khaldan ii aamin ayay ku tiri waxaan arkay waxaan aad uga cabsaday wuxuu ku yiri dhibka dhan waa Soomaali horror storygan aad daawanaysid iska dhaaf iyo waxyaabahan khiyaaliga ah ee dadkan kugu akhrinayaan waxayna ku tiri wax walba indhihiiga horteeda ayaa ku arkay been ma sheegaayo ii aamin ina dareen been kuma sheegaayo aniga wax walba indhihiiga ayay hortooda ay ka dhaceen
من aan wax aan iga iska sawiranayay ee xiyali ee aamin ayayna ku tiri ninkeedi gabadhaan seertay khatar aad u tirbadan ay ku sugan tahay ay mariyan tiri way dib malahay u dhahay adiga istaji oo cuntana soo diyaari gabadh yarta ayaan aniga soo kaxeynaya oo aan messi keenaya adigana ortikada aad u cuntana soo kari mariyan waxay aad dhankii jikada si cuntada soo kariso ninkii salaad ahaan wuxuu soo qaaday gabadhii markii uu soo xambaaray ee wax uu arkay wax ay gabadha sabirtay aad ayaynu u nahay wuxuuna arkay sabirka ay sabirtay inuu yahay sabir aan inaba caadi ahayn wuxuu arkay inay sabirtay ilma yar oo gacanta iska cunay oo ku fadhiya wifowga oo soo qaaday waxa uu dhaxaskiis iga raali noqo wax kasta oo aad sheegaysid inay run ahayn ayaan u maleynayaa sababtu waa gabadhan kaliya isdhexsanaya ay jirtaa bal fiir waxa ay sabirtay waxaan wax macquul galma tahay uu sabiri karo cunug yar oo isdhex jir ah oo aan weligeed wax qorin may waxbaa khaldan ayuu dhahay gabadhan kaliya isdhexsan ayay jirtaa macquulna ma ahan waxaan iyo wax u dhow midnaba inay sabirto marka waxa khaldan waa inaan ogaanaa wuxuuna ku yidhi gabadha shaqaalaha wac waa inaan isla haddaba guryaan ka tagnaa waxayna ku tiri gabadha shaqaalaha ah waa lasoo wacay mana aqaan meeli aaday ilaa hadda maysan imaan miya ayuuna ku dhahay haa ilaa hadda maysan imaanin waxaan u malaynaya waxyaaba degdega inay faamiligeeda ay ka dhaceen ay saas u aaday taleefankeeda ayaana la wacay balse wax naxdinta le ayaa noqotay in taleefankii uu kala dhacaya guryo dhexdiisa waxayna tiri taleefanka guri dhexsa ee ku dhex dhacaya waxayna raaceen codkii taleefanka ay maqlayeen waxayna raadiyeen qolka uu ka dhacayo iyo meesha uu ka dhacayo si ay u socdeen u daba raaceen ayayna arkeen qolka waxa lagu keydiyay inuu ku jiro ama uu ka dhex qaylinayo markii ay soo fureen waxay arkeen wax ay aad ula fajaceen waxay arkeen gabadhii u shaqaynaysay oo meyd ah oo dhex taala qolka istoorka ninkeedii ayaana yidhi nabad dhaqso waa inaan cararnaa balse gabadhii hiliista ayaa soo booday oo tiri maya meel ma u socda aniga bartaanayaana joogayaa waaw naxay ninkii gabadhii maryaneed waa ay carartay bannaanka ay aaday ay sii baxaysay misena albaabkii waa uu soo xiray waa ay naxday waxayna tiri salaadoo maxaa dhacay albaabkiiga furaa balse cid laadasho waa ay weysay oo dhammaan waa laga aamusay waxay bilowday inay salaad u wacdo sidoo kalena ay iska oyso iyadoonan aqoon wax ay sameyso markiiba waa ay soo carartay waxayna soo aaday nin faallow ahaa oo ay taqaanay oo xaafadeeda u dhowaa wax walbana waa ay u sheegtay wuxuuna yidhi aniga waan arkay maalin hore markaan gurigiina imaanaya ayaan arkay waxyaabahan oo idil ee cilladu xaggay ka jirtaa gabadhiina yarsana ma ka warqabtaan gabadhii ayaana ku tiri gabadhan anaga maanaan dhalayn waxaana ka keensanay meesha caruurta lagu xanaaneeyo laba isbuuc oo keliya ayayna nala joogtaa ninkii faallowga ahaa ayaa ku yidhi haddaba cilladu waa iyada dhankeeda waa inaan soo ogaanaa gabadhaas taariikhdeeda iyo waalidiinteeda waxa ku dhacay iyo qisada dhabta ah ee gabadhaan waxay soo baxeen waxayna soo aadeen meeshii waxayna weydiiyeen gabadhii ka shaqaynaysay meeshayay tahay gabadha yarta ah waalidiinteedana maxaa ku dhacay gabadhii ayaana ku tidhi waxaas waxba kama sheegaayo qofna mala rabo inaan u sheego waana khalad arrinkaas inaan sameeyo lamana ogolo inaan sameeyo waxyaabaas oo kale maryan ayaana ku tidhi maadi khiyaantay ayaan sheegaya booliiska ayaa nagu wacaya dhibaato badan ayaan ii geysatay waan ii qarisay gabadhaas gabadhii meesha ka shaqaynaysay tahay isdeji farmashika waxaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya ee iweydii kase waxay tiri ii sheeg gabadha waalidiinteeda maxaa ku dhacay gabadhii meesha shaqaynaysa ayaana waxay tiri gabadhan yarta ah waxaa jirta waxyaabo badan oo ay meeshan ka samaysay oo weliba aad aan ula yaabay waqti waqtiyada ka mid ah ayaana caruurtii meesha joogtay ay ii sheegeen inay nasracaad cajiib ah ay samaysay gabadha muna ah waxaana weydiiyey nasracaadka iyo waxa uu yahay waxayna i tuseen waxyaabaan aad ula yaabay waxayna ku fiiqeen iyada farsa iyada ayaana samaysay ayay dhaheen iyadana waa ay diidanayd inay samaysay iyadu waxay ahayd mid xilliyada dhan ku qaadan jirtay kalinnimo waxaana jirtay macalimad ka shaqayn jirtay keliya arrimahooda maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa laga waayay meeshii cuntada macalimadii ayaana raadisay gabadhii oo ka raadisay qolkeeda waxayna aragtay waxay aad ula fajacday waxay aragtay gabadhii muna ahayd oo cunayso qorato qorato caadi intay soo qabsatay ay iska cunaysay macalimadii ayaa qolka uga soo gashay waayna ku qaylisay waxayna ku tiri waxaan cuni kartid iyo buuq ayay gelisay balse maalinkaas ayaa ugu dambeysay macalimadii la arko ugu waaba la dilay mana yaqaan cidi dishay waxaa jira arrimo badan oo gabadhan aan ku aragnay balse aanan cidna la wadaagin gabadhan waxay ahayd mid ka duwan caruurta kaleeto ka duwan dhammaan dadka meesha jooga oo idil waxaana go'aansaday xilligaas inaan u geeyo nin ka shaqeeya maskaxda amabase nin psychologist ah wuxuuna igu yiri gabadhan haddii jacayl iyo naxariis iyo deganaan ay hesho iyo meel ka wanaagsan meeshan waa isbedeli doontaa aniga ayaana ku yiri insha allah waa isbedeli doontaa oo meel fiican ama qof fiican waan u heli doonaa idinka ayaana noqoteen dad raadinaya gabadhaas oo kaleeto anigana sidaas ayaan idiin siiyey maryan ayaana tiri waxaana infarmeshin maxaad nooga qarisay midda kale infarmeshinka saxda waan kaaga baahnayna waxay ahayd waalidiinteeda aaway waalidiinteeda yaa dilay sideese ku dhinteen gabadhii meesha ka shaqaynaysa ayaana tiri anaga xitaa ma garanayno booliiska xitaa ma garanaayo cidda dishay waxaa lagu dhex dilay gurigooda dhexdooda balse ma la yaqaan cid dishay iyaka guriga ayaa lagu dhex dilay balse gurigooda wuxuu ahaa mid gudaha ka xiran
من الأول عدد الشيء من اللي يقان مريلا ينتري أدرس كقولي كيسي أنا جاي هذايو كبرش قلاي واحد تري تدود دواي كوشي جاي كواس أنا كرنيا كوريجي عيانة تمد ماريان كوريجي أي دكانين والدين تمنا كوريجاس كوري دواي تكتب حنا وتكتين أضيء أو حين ويدس وحولبة وحنا وشكي شيء كذا بلا وإلى دماد وحنا وصل بلا بينا جرت كبر لكم عابي جري كبر يتهبجا كبر ناس وحيد الشيء هل عنك أكلية عنقيدة يا كحن صديق هو وكجير يوذي بس بيوقع هذا ويسي وعين جعلت عنقيدة واللي بس زائدة وحين أقول يكو يست عنقيدة سير مدة بلوين نور بالأيام أقول يكو يستي عنقيدة ير أميدة قولي كذا وحويسكو بدل قولي عجيبة وحنا قولي كذا كل أحبار ما يروح حنت عنقيدة يا رأي مش كويستي مدة كدي من وح قولي قلقو إماضي ميت كذا وقبل الذهاب يقعد ميت كذا يميت كعنو جيدي أو إسقرب يالا ولي بميت كيدا وحو أحمد جرجران ولي بميت ميت أقرى جران حوين مانا لا يقانين وحكود عايكا بداس بوليس كايا إما ذي ريبوت أيانا قرين دادكا أيانا ورستين بل سوحبوا أيوايين وحنا ما يسن أغان يوحا كود عايكا بداس يوحا ديليبا دادكي يودان قولي أسواي كعررين وما إيسن سودقين إلا موقت وقت يدا كامد أه وأنا رجني ضد ربع إلى دكان كوريجاز وأين دكان وحين عين والدين تكبر منا آه يكو وطن كبر وذا منا آه إيرت آه كوريج عين السو دكان حليجاز وحين حليجاز أقوم بلاوتين ومعلمس كعادية يا وقتيس كعادية أنا كن وحين عين كودريس آه سدوك أنا سكير ورقبة نينك يا وحير وحان ورسنجري كبر كشقين جرت كوريجاز وحين شكتي إن كبر إيرت آه عدا وطن أي تكبر عجيب آه كبر أي وح كخلدين يطلع إيه بس نجر آه أي وح سبيرة سويران هاد لولا يابو سفران عبسي اه وسن سويري كرين حتى قفوين والدين تيدو حي اعيان كوا بدنا شقية ولا بدنا شقية يكون مغنان جيرين كبدا شقالها اعيان اهدب تن قرية كشقية سحل والبا وحل والبا كبدا شقالها اعيا قرية جوغي جرتي مدكة ديب وحاد عاي كيس ديلا وحانا لدلي والدين تي كبدا يريد اي منا اهيد بوليس كايا يميد واي سسورين بلس وحا عجيب كايا وحا اي اهد ان يكي لدلي sidoo kale lagu wado u haamid gudaha ka xiran waxa kale ka sii cajiibsaneyd gabadha muna inay ku farxsaneyd bakeedida waalidinteeda booliskii ayaana qoray reportkii balse waxba kama aysan soo saarin dadka hadii ay wareystaan iyo hadii ay soo wareysanin bay isku mid cid ogaan kartay ama cid garan kartay sida loo dilay iyo cid dhashay messengerin booliskii ayaana go'aansaday inay gabadha geeyaan meesha lagu xanaaneeyo caruurta maadaama aysan jirin cid ka xisanayso gabadha asirta ah ee ku faraxsanayd geerida waalidinteeda waxaana la geeyay gabadhaas yarta ah meesha lagu xanaaneeyo caruurta gurigaas ee ku nooshahay ruuxaantan cid ka dambeysay cidaas oo dagtimaysan jirin waxaana looga gurigaas inuu yahay guriga ugaarsiga gabadhii Maryan ayaa waxay tiri waxa meel ku xayiray ninkiga asaga aanu baahnayn soo badbaadiyo waana soo carartay guriga ayaa soo aaday markii guriga maatay ay waxay maqashay ninkeedii oo dhahay waxaan ciyaareyna ciyaarta dhuduma shooga ee iraadiyay waxaana ku dhahay hay ku ciyaarin waxaana xilligaas maqleysay istaaga iyo gabadhii mulahid oo qoslaayo waxaana ku yiri kor ayaan saaranahay ee kor soo kor markii arigaas maqashay kor ayay u soo carartay oo kor ayay soo kartay gabadhii Maryan ahayd waxaana aragtay ninkeedii oo saaran saqafka kore habana inuu istuuro waxaana ku tiri istaaji ay soo dego balse si kadis ay isku tuuray hal mar waa in cadawhan dhahay waxaan macquul ma ahan waxaana bilowday inay isku hayso waayo waswalbasi aad u daranay oo isay waxaana hal mar si kadis ah laabka laba ka soo baxay gabadhii yareed ay muna ahayd walbayadu aad u dhalcadeynayso Maryan waxaa bilowday jirkeeda inay jajabaan sana gacmeheeda iyadoo kabar qabin ay bilaabaan inay caadi isjijibiyaanba dhulka ayayna ku dhacday xilligaas Maryan waa ay miyir daboolmatay muna waxay iska sii wadatay waxa ay iska sii wadatay sawirada waxyaabaheedii cabsida ahaa qayb tasdixaad ee sheekadan waxay ka bilaabanaysaa taariikhda gabadhan meesha ay ka imaatay iyo meesha ay ku dambeeyeen iyada waalidinteeda dhowr sano ka hor ee waxaa jirtay islaan lagu magacaabo Dahabu Dahabu waxay dhashay cunug yar oo shan jir ah oo ay aad u jecleyd balse waa u ka dhintay waxayna bilaawday inay cunugeeda u duceyso balse cunugeeda muusan soo laaban waxaana u yimid mid ka mid ah dadka faalalooyaasha ah wuxuuna u sheegay in cunugeeda uusan dib u soo noqon doonin haddii uu hal mar dhinto balse iyada hadalkaas kuma aysan qancin mana iisan yeelin hadalkaas ma waxay sameysay wax aad nafteeda khatar ugu noqday bedelayna dhammaan nolosheyda iyo nolosha dad kale oo badan oo iyada ka dambeeyey haddaba maxay ku dhaqaaqday waxayna tiri haddii uusan cunugeyga igu soo laabanaynin sifa caadi ah waxaan ku soo ceshan doonaa sifa aan jirin ama sharci darro ah waxay soo qaaday cunugeedii yaraa ee meeti ahaa waxayna la soo aaday dhankaas iyo qolkeeda waxayna kor saartay miis yaalay qolkeeda jiifka ah halkaas ayayna dhigtay waxayna ballan ku qaaday in cunugeedu wax walba samayn doonto way soo baxday waxayna soo aadinay si xiroola ah waxayna ku tiri waxaa jiri wiil aan dhalay oo iga geeriyooday dhowr bari ka hor markuu waxaan u baahanahay in cunugeyga dib liigu soo celiyo
ninka saxrolaha awalba nin saxrolaha oo faa'iido lehna ayuu ahaa waxuna ku jiri haa waa la soo celin karaa wiilkaaga balse marka hore inaad u hoggaansataa shaydaanka dadka saxrolayaasha ah badankoodu waxay la shaqeystaan shayaadiinta iyo jinniyada iyo waxyaabahaas waxayna ku tiri wax walba ayaan u sameynayaa si uu cunugayga u soo laabto xitaa dariiqa saxda waan ka leexanayaa ee keliya waxaad ii sheegtaa waxaan samayn lahaa wuxuu ku yidhi waxaad martaa tallaabooyinkan aan ku sheegi doono dhowr tilaabo ayuuna u sheegay wuxuuna ku yidhi tallaabooyinkaas haddii aad si fiican u qaado oo aad ku ilaabatan beri aad ku qaado waxaad heli doontaa cunugaagii dib ayuuna kugu soo laaban doonaa wuxuuna ku yidhi 21-kaas beri gudahood haddii aad amaradan aan ku siiyey aad ku samayso waa aad heli doontaa cunugaaga ee arrinkaas samee arrimihii ayuuna u sheegay iyada ee waddooyinkii ay qaadi lahayd waxayna ku tiri waa ballan inaan sameeyo waxaasi waxyaaba kasii daran ba si aan cunugayga u helo waxay soo baxday waxayna waddadii koowaad amaba amarkii koowaad u ahaa inay dhar madmadow xirato 21-kaas berina dharkaas qabto waxayna madaxa marsatay wax yar oo casaana ama gudood ah waxayna bilowday inay shaydaanka caabudo ina kale xata waddadii saxda ahayd iyadoo samayn jirtay waxyaabihii ninkii uu soo amray ay qaabka darnaa ay ugu wacleed halkaas ayaana bilowday inay ku samayso sixiro iyo waxyaaba qaab daran waxayna samayn jirtay intay soo qabato dooro ay qabatay madaxa ka kala siibi jirtay maysan qali jirin ee madaxa ay ka kala siibi jirtay kadib dhiiggeeda ayaa dhulka ku daadan jirtay sidaas ayay samaynaysay oo ay waday 11 ayaan arrinkaas ku waday amarkana waxa uu ahaa maalinka 11-aad inay baxdo ay meel aado meeshaas oo iyada loo tilmaami doono halkaas oo ay kasoo baxsan doonto cunug yar meydkiisa qabrigii ayaa dul istaagtay waa ayna faagfaagtay waxayna kala soo baxday meydkii cunug yaraa waxayna la soo aaday dhankii iyo gurigeeda waxayna bilowday inay waxeeda iska sii wadato iyo qashinkeedii iyo waddadii xumayd ay qaaday iyada waxayna dib u habaysay cunugii ama wixii ay soo qaadatay waxayna ka dhigtay sida boombale oo kaleeto markii cunugii ay soo qaaday waxaa looga baahnaa inay sameyso in ruuxaanta cunuga ay isku soo wareejiso dhankaas iyo boombalaha yar amaba cunuga yar sidaas ayuuna ahaa qorshaha amaba sixirka ee iyadu waday ruuxaantii cunugana waa ay kasoo baxday waxayna soo aaday dhankaas iyo boombalihii gurigiina wuxuu isku bedelay guri ruuxaan iyo jin iyo balaayo ay degan yihiin waxa uu ahaa guri lagu sameeyey sixirka madow sixirka madowna gurigii lagu sameeyo ama meesha lagu sameeyo gabi ahaanba way halaawdaa oo waxay noqotaa meel jinni uu leeyahay iyadana waxay ahayd mid xilli walba hortaagan muraayadda wuxuun ahaa mid ka mid a amarada maalin maalmaha ka mid a iyadoo hortaagan muraayaddii ayay halmaruxaysay kadisa gadaalka aragtay wax ay aad uga naxday wax madow oo gadaashayda taagan haddii ay fiirisay sena waxay aragtay cunugii yaraa oo istaagayba wa cunugii meydka ah ee soo bixisay waa ay naxday waa ay walwashay waxayna dareentay cabsi aad u daran balse waaba sida ay rabtay oo maskaxda waxay ku haysay in sidaan ay ahayd sidii iyada ay rabtay cunugii dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqay oo una ku soo cararay halmar waxaa jiray khaladaad ay samaysay iyo sixirka sidii la rabay aysan u isticmaalin sixirkii ay maleegaysana isla iyada ayuu ku soo laabtay oo jiinkii iyada ayuu ku soo jeestay iyadii ayuuna wuxuu jirkeeda u jarjaray cadcad wuxuuna isgarab dhigay jirkeedii iyo cunugeedii oo meyd ah qaybtii labaad ee sheekada ayaana ku soo aragnay in guriga loogu imaaday iyadii cunugeeda oo meyd ah oo isgarab yaallo muddo kadib gurigii waxaa soo tegay gabadh yareed ee muna ahayd iyo faamiligeeda jinkana xilligaas waxa uu baxnaa qof u galo qof nool oo caadi ah u galo sidaas ayuuna gabadha yarta ah amaba gabadha muna ah uu jirkeeda usoo galay dhankii kale sheekada haddaan usoo laabanno waxaa soo baxay ninkii faalalowga ahaa ay gabadhiis yaqaaneen iyo mid kale uu usoo watay waxayna soo aadeen dhankii iyo guriga maadaama uu ogaa gabadhan inay xaaladeeda aad u xun tahay sidoo kalena uu waayey maalinkii u dambeysay uusan iyadaba arkin wuxuuna is yidhi gabadhan xaalad adag ayay ku jirtaa wuxuuna soo aaday dhankii iyo guriga gabadha isagoo wata faalalow kaleeto gurigii ayaana soo galay labadooda waxayna arkeen ninkii maryan oo meyd ah oo meesha yaalla wuxuuna yidhi ninkii faalowga ahaa ninkan waa ninkii maryan waxayna soo aadeen gudaha waxayna arkeen maryan oo meesha taalla aad ayay u naxeen waxayna isdhaheen gabadh waa ay dhimatay waxayna ila tahay ayuu dhahay ninkii faalalowga ahaa in gabadhan ay xilli hore dhimatay oo aan inaga kasoo daanay sankii ayuu farta ka saaray wuxuuna dareemay inay weli neefsanayso wuxuuna yidhi weli waa neefsanaysaa yaan isbitaalka kala gaarno waaay soo qaadeen waxayna la soo aadeen dhankii isbitaalka isbitaalka ayayna keeneen gabadhiina dib ayay usoo naxday oo dib ayay usoo laabatay waxaana la weydiiyey waxa dhacay ninkii ayaynu ku yidhi noo sheeg waxa dhacay anaka ayaa isku dayen anakaa faalalooyaal ah waxaa saqadina tahay ee inoo sheeg waxa dhacay gabadhi ayaa tiri gabadha yarta ah u dhowaanina iyada waa jin iyada maba ahanba qof caadi ah ee waa jin caadi ah jin ayaa ku shaqaysanaya
يا ما أهم قبل إسكا عادي آئي إسكا صغطة يا هو إستاكا قلنا نكا يا جيري أنا كو حاسوانا قانا سيدا لو صارا يا سيدا لو كينبا يا نور شايك قبل نميش إي جوكتو ناكتا يا تري قبل دو حي جوكتا ميش عرور طلقو حنان إيو وحينا لبذو ذكو آنسدين إني سو آلان رنكي إيا قبدا سي أيو عارين تاس أحاليان قبل أسيرتنا أيو بدباديان نمانكي أيانا يريو حاجر حال أنكو قل بدبادين كارنو جينكا يا قبدا جينكا أيان سارينا بلسا قبدا واي نوران نسا وها أي سو بحين حلقاس أيكو وضان قبل إيار تأهيد وحين سو آذين قريقي أغارسيقا ما قريقي لغ أغارسدي قبدا إيار تأهوار دين تيدا ماركي قريقي لسو قلبا قبل إيو حا إسبدلين ديهيدا وإن ديهيدا وحا ينخذين كوا قصانا ما قذود وذود آ سلا ماركي قبل إنتي بودا يسو قاركت قريقي أيانا كشي وحين سو قاتي بوم باليهي عن قيب طارو وصو شاكيني أما عنوكي يرا إيميتك أها إي بوم بلا عمل نقضي يذو الفئات وعريسن نينك يانا يا بوحو نيري قبل ما حي وحو يا بوم بلا عن ماشي كسو قاتي كي كلا يا وحو يري بوم بلا عن وحا ياكو قرصون قبل نانا وحا ياكو اكتاي نينك يانا يري بوم بلا عن إنو يها إيانو مرينا يا وحا لن إي وحا قصايو وانا رونديز إي بوم بلا عن وحا بوم بلا هي إي قلين جينك إي بلا هيدا وحو نيري بوم بلا عن وحا بوم بلا لن إي وحا قصايو جينك نماش أكو جروا بوم بلا عاس وانا فرصد آد ونكسن ديان بوم بلاس كتخلصنا لنا قبل ايرتا اهوا او كبا حيا جينكا او قبل ايرتا او حنا قنيسا ميد حر اه ولب ايدا نول ما دمانيس من غيريونوس من غيريونوس وانا حالكا سمينا اي قبل سيدان او قاد لين بوم بلاها من نو ان اوغاتا جينكا و خو كجرا قبل غودهيدا من او دوهان كارنا ميدس و ان اوغاتا نيكا انا يدي يسوك و حنا سو اد دنكي يا قبل ايرتا اه قبل ايرتا ايدن عبسرين اي دنجيس سو ادي و حنا بلاودا ان قصص قصص اهدو حبس بدن كدي من إيمان حلو حظو لك أيان وحيري موجيدها كبير إيرتا وحيابا يسمعي نيسو وحيابا أدلوك عبسنايو لنكي كالا إيفال لوغها إيا بلايدي واسبا أخرين جدا أيو أخري كبير إيانا بلاوذي إني قعانت إني إيسا سارتو كدي من إيبلا ذي إني مدح حلو حلو حظو لابدن إنو وفال لو يال لفتر قوضح وحييك يا قانان سحرك إيا بلايدا وانا إياك كوكينا لك أيان يري وإنان بومبلاس كقادنا كتب أيان حلقو إيمان كرا بومبلاس أيان قبينا حالك برتاس يو كيمانيا بالالو يا اسود هذا كبدا اسلام مركي وكبل اسود هذا كبدا وحك قصد يا بحي وحك لا تو اد مدو كبل الى دلكا يا كدخداي وحا نيكي سور استاغي وح اد مدو بس انا اد لو حبسنايو دايو اسكو قبتي وحيا بان جيرنا اسو ايو اخري يا حيا بي اخري جيره ولكي هوري بل سوي حي مدوبا وحو بلاوي نو حيا ما كلو عجيبه سميهو مركي بو حصو دقاقي جينكي وحنا دونت كقبتي نينكي فالوغا اها وحنا بلاوي نو عجيو بل سنينكي كالي اما فالوغي كالي اي وحو سو قاتاي دب وحو انا قوي بوبله مركي او قوي بجينكي وحو بلاوي نو قيل اود عصي بدن قيليو كدب نو كبحو كوريجي كبي اعامبا كبد يارين اي ديب اندا او سو كلا قادو سيداس اينا كبد ياريستيت كوبد دادي وحنا ديب او قادتاي ناكتي مريان ايد او ايد ايا ديب وحنا نسرتي او اي كبد ايدا نقطي هالكاس اينا كنا ما تشيكدي فدلا وحنا كا عصان انا هديات نو عصبتاي نو سو بير جدو كلا فيديو وقرحي وطعم اللايك.